تاني واشيكاد محمد وهالأبور هادالك هيليوغ محمد وحاو السمياه عودتك كالدوان اي حيوانكا انكستو اي ادو يريهين انت اسكو هاوشه براشادة عودتك حيوانكا ديقمو دواقيسة ديقال داقان ايه الدبا وحاجيراه داد بادان او هالأبور كو دوغا قابيا عبسايك قبان مستقبل كحالد اي كوچيران أنيغا إيه محمد وحان الليح مرتيش كذن أي كل ما يهين دعدوين لف إيه نادرا إن محمد وغارين كسودو سي بي اي تي في وكسودو ويني وكسودو إيهن وكسودو آدبن وكسودو واتهاي إن محمد وحا السميسا عوضاتك بل نالو دا قارك من عوضاتك السميسا بل واي هاي ويني لو دا حكم دا إيهن وغارين وحكو بلابي إيهن kasweed codki digaag wey waa codki digaaga bal maxaa markaas codkaasi goormada ogaateen sameyn karto waxaan ogaaday dad waan isku dayay qayna waxaan ogaaday inaan sameyn karo saasay isku gudi saasay isku dayday in sidoo kale waxa sameysaa codka tugaha bal isagana noo sameey aniga daawadayaash way codka tuguna waa san codki soo kale in wuxuu yiraahdaa markuu dhirta fuushay yahay way hay bal maxamed codka marka dadku maqlaan bal maxaad kala kulan dadka falcelin falcelin waxa kala kulmaa deway in waxay raadaan dawa isku dii kartaa dadka ina soo bandhigta way ay ahay digu raadaan ina soo bandhigta wana fashinada ka soo bandhigto sidii waxay u falgala in waa tahay maxamed sidoo kale waxa sameysa codka bisadaha bal aniga bulshada codkaan la wadaag way hay codka aan la wadaago codka bisadana waxay een de kul say aan ayuu matalan ayuu matalaya ay deem qaran saambada isku yeeraan markaasna oo kali weeyaan codkood bisaduna saasuu raayo markii isku yeeriya waa tahay in maxamed soo kale waxa sameysa codka ambalaaska adigoo kor u qeynaya bal aniga bulshada codka ambalaaska la weeg waa yes codka ambalaaska hadeen la wadaago isaguna waa dee waa la garanaya dee kulli waa isku day waan isku dayay waxaan ogaaday inaan sameyn karo marka hadaan isku dayay codka in ambalaaska amba in timsim soo kale waa soo kale marka saas u yiraahda ka waa codkaasi ambo laba nooc uu noqon karaa timsimna uu noqon karaa gaari booliisna uu noqon karaa bal waayahay in maxamed sidoo kale waxa sameysaa in codka adiga sameysaa gaar ahaan urgaca bal aniga bulshada in codka urgacaana bana la wadaag waayahay hadaan waxa weeyaan hawayaamada kamida ilaahay abuurtay marka hadaan la wadaago kaana waxaan isku arkay waa isku day uu sagana marka saasina marka isku dayay aan arkay inaan sameyn karo sana isku dayay wuxuu raadaa markuu orgacagu ayaa markuu im qaranaysa rida daan balay leeyo ambade rijinayo ay u san yiraahda in maxamed bal cod badan baa sameysay in de oo dadka badankood aanay keenin karin bal hibadan goormaas ku aragtay maxamed haan maxamed haan adu waa waxaan isku arkay in de taariikhdu markay ahayd 2019 marka aad u isku day badan baan sameeyay marka waxa arkay deen waxa isku arkay inaan sameyn karo sida la jigeedno ma marka aan de onayna de aran kan garan sa manan deen beelna lama tagin laakiin de xogta aan xiliga san isku arkay 2022 marka de kulli wareys deer dadko ima ma tagin meel aad ma artan ku soo bandhigo aan badan garan sa saas kale wareys iga qaaday laakiin de dadku baan isaga dhex jiray waxaan suuq aan soo galeena de waan dadka ma artay حد لي قليل ويا حاس ما دين كرانسا المر عند ملا عادي سنت بدن لكن وحيق فرسون ودين عند قليل جا عم بدي حمل بنك شقيا إن عند كغير بنا يوسع عدد كي أنا دبتنا أنا جو جيسن أنا يجا بيران خاصة سويا وثاي محمد وجودن بين إن مر كقار كود أدقو الشغلة أدقو كتراد عاد كان سماي سا المر كا بالبرشة دي يقو نجيم مر كا حياة عاد كان أصلا كل واقع سو bulshadu say ku arkaan ma jiraan magacyo ay ku bixiyeen oo gaar ah ay kugu naaneysaan oo kale adigu way jiraan da kulli nin da waxa soo bandhigay da kulli waa yara u dareemaya da kulli aan isiyo waxa adigu dad
انت نسنقانو ادين ان ودا شقينان بين ودا جوجن مو يعني واخ كلو ديد عايدو انبا ميلها كلا كوم مي جيران كو اسن با ديم قران سا مغا عايرو اندام اور غعان با سنت يغو ييرا كو اسن كو اند ان شقالها دي ميل ودا جوجنو اين ودا شقينان ميل كو ودا شقينو كو اسن دي واخو ما ها ماركا داناي ددكو ديم قران ايسا اين ان ددكو بلشدو دوي بلشدو دي كلي dadkeen taa itaawada way de way ka fidciyaan baa tan garan samee waxay ku jiraan amad meelaha wax lagaaga doobay ma tagtid laakiin de lama yaaban marka saas weeyaan dadka ayagan ku daraya marka ayaguna saas u jiraada ka codki ayagu kaasina codki ay Khalid Ali Ismaeil CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها